السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما قام الليل كله. وقال عليه الصلاة والسلام: العبادة في الهرج كهجرة إلي، وكما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله. إلهي بانكم هذيننا ولا ليال annakana na waafajiyey inaan ilaahay dartii nin soo booqanno, ininkana ini waafajiyey inaad ilaahay dartii aada noo soo dhoweysaan oo ilaahay dartii masaajidka aan ugu wada tukanno, ilaahay dartii aan u wada fadhiisanno. taasaa nicmo weyna. xadiis alqudsi baa ilaahay yidhi: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya وللمتجالسين فيا وللمتزاورين فيا. وحديث القدس إلهي بالك هو أنا قدرت اسكو جعل، أنا قدرت اسكو زيارنا، أنا قدرت اسكو بوقنا. إلهي بالك القعيل كي يا واجبي فدقا أن إلهي درتي أنو وذا فريساني أيان إلهي جل وعلا جعل الذي سيرضيه سأنكم متيسنين إن شاء الله. ilaahayna kulligan waan wada baahannahay. mar walbana waxaa laynaga rabaa ilaahay inaan garanno oon ilaahay jalla wacalaa aan ugu mahadnaqno nicamta ilaahay uuna siiyey. aadam calayhi salaam markii ilaahay nebi aadan uu abuuray, ereygii u horreeyay nebi aadan afkiisa ka soo baxay wuxuu ahaa alxamdu lilaah. markuu hindhisooday, qur-aanka suuradda ugu weyn, acdam suura fi kitaab illaahi caza wajalla waa suuratu alfaatixa. ayaduna bacda albasmala waxay ku bilaabantaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. mahad dhammaanteed waxay u ahaatay lilaah, caalamiintoo dhan allihii rabbiga u ahaa. ahlaljannuhu markay jannada ay galaan iyo ka laftigoogu hadalka u dambeeyay odhan doonaan: wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. markay ilaahay baryayaan ee ilaahay ay ugu shukrinayaan badbaadada ilaahay uu ka badbaadiyo dhibaatadii qiyaamaha iyo naartii, ee jannana ilaahay jalla wacala uu dhaxal siiyey bay odhan doonaan: waqaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. banka qiyaamo khalqiga markay joogsadaan ay kulligood isa soo wada taagaan, hadday ahlaljanno ay yihiin iyo hadday ahlalnaar ay yihiin, intuba ereyga u dambeeyay ay odhan doonaanna waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabbixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. ahlaljannuhu jannada ay mutaysteen, jannada ay heleen, badbaadada ilaahay jalla wacalaa uu naarta iyo dhibaatada uu ka badbaadiyey ku xamdinayaan. laakiin ahlanaarku maxay ku xamdinayaan baa la yidhi? ahlanaarkuna cadliga ilaahay markay arkaan bay xamdinayaan. wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. naf walba halkaa waxay la timiday baa laga abaalmarin doonaa. afdalu ducaana wuxuu nebigu yidhi inay tahay alxamdu lilaah. afdalu dikri laa ilaaha ila allah. cibaadada qowliga ta ugu fadli badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa laa ilaaha ila allah.
وأفضل الدعاء الحمد لله بريا إلهي لبريانا وحاوق فضل بدن إن أتراد المر والب الحمد لله لئن شكرتم لأزيدنكم إلهي بالعداد شكر دان والنعمة دا أن نسيي يقول شكر دان بإلهي أنه وني زيادين إياه عمر بن الخطاب رضي الله عنه أيا أورنجري صدح هايلو بن أبو أورنجري صدح بإنك حدا استغفار بإلهي واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما استغفارتها كتجن باللجايري إله آد بريسا نر والبأدون نقنيسا حقيسا والله دافد بدن ونحريس بدن ويان أدعوني أستجب لكم بإلهي إبديس أنيقو إبريا أنيقو نواني نجا أجيب يا دعادي نه لئن شكرتم لأزيدنكم هذا نعمت إذا يقول شكر ذا بإلهي أنيقو نواني بيرنيا دنبيلاته مر والبدن بأوكاس ودعيا marka istighfaarta ha ka tagin mar walba waxa tahay mid baahan baahidaada ilaahay u sheego ilaahay bari oo saacadaha ducada la aqbalay ducada ilaahay aqbalo ee ahadiista nabigeena kaleeyhi salaatu wasalaam nabigu noogu sheegay xilliga ilaahay bari oo baahidaada ilaahay u sheego salaada markii laga baxo ducada waa la aqbalaa roobku markuu da'ayo ducada waa la aqbalaa maalinta jumcada saacada ijaaba ku jirta habeen walba waxa uu nabigu noo sheegay inay ku jirto saacad ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ducada aqbalayo uu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hansiye ayaa toobadkeena toobadahan ka aqbale ayaa maaragtaanay dambi dhaaf doonay dambigiisa han dhaafe saacadaha kaco ilaahay la munaajayo baahidaada ilaahay u sheego aqrab ma yakuna al'abdu min rabbih wa huwa sajidun faakthiru fihi ad-du'a faqimanun an yustajaba lakum nabigu alayhi salatu wassalam markuu adoonku ilaahiisa ugu dhawaasho badan yahay waa marka sujuuda wajiga dhulka uu ku haye xilliga ducada badiya buu nabigu alayhi salatu wasalaam waxa xaqiiqa abu nabigu leeyahay xilliga ninka ducaysta ilaahay ducadiisa inuu aqbalayo walaalkaaga muslimka oo aan ka warqabin oo u ducaysa bidahar alghayb aad uga ducaysa oo ilaahay iimaan u weydiisa hidaayad ilaahay u weydiisa tawfiiq ilaahay u weydiisa barwaaqo ilaahay aad u weydiisa عافماد إلهي أدو ويديسا تاسانا ugu ijaabo dhow nabigu alayhi salaatu wasalaam adigu walaalkaaga muslimka aan warkaaga qabin markaad u ducaynayso korkaaga malag ba taagan marali markaad walaalka u ducaysidba walaka mithluhu malagi wuxuu ku leeyahay aamin ilaahu ducada aqbal walaka mithluhu adiguna waxaad walaalka aad u tiri adigana annaka ku nidhiye aamin dhabu ku leeyahay malagu ducadaadaas adiga in la aqbalayo ilaahay ba garan laakiin ducada malag waa mustajaabo weeyaan markaad walaalkaaga muslimka isagoon ka warqabin aad u ducaysid waxaad walaalka ilaahay aad u weydiisid adigana malag ba ducada tullamida kula dul taagan oo ilaahay ku bariyaya ad'uuni astajib lakum ibariya ba ilaahay kuleeyahay ducadina waan aqbaliyay marka ducana ta ugu fadli badan buu nabigu alayhi salaatu wasalaam waa inaad tiraadid alxamdulillaahi rabbil aalamiin maanta innaka su'aasheena badan baahideena badan waxa dadku inta badan ay eegaan inta nicmada ka maqan bay eegaan inta nicmada ay haystaan ma eegaan nicmada araga nicmada maqalka nicmada caafimaadka nicmada insaaniyada nicmada arsaaqada wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha hadii nicamta ilaahay nagu galadeysay hadaad tirisaan ba ilaahay leema soo koobi karaysaan ilaahay bay noo nicmeeyay marka ducana ta ugu fadli badan buu nabigu waa maxay waa inaad tiraadid mar walba alxamdulillaah ala nicmat al-iimaan wal-islaam waliba nicmada ugu weyn ilaahay jalla wa ala uu nasiyay waa nicmada islaamnimada weeyaan dad badan oo maanta muslimiina nicmada ma qadariyaan nicmat al-islaam haddaan garan lahayn oo hoos u eegin lahayn iyada nicmo inoogu filan مثقال ذرة من إيمان قفك قلبك مثقال ذرة من إيمان وخيرا أما إيمان أو قلبك سكجري الدنيا كتج أبو النبي عليه الصلاة والسلام إلهي جنة وحى وكسيا جقل لك الدنيا توبن كيل لك بجنة إلهي كسيا موسى عليه السلام إلهي وكي بريا يري كلمة كوكو بريا يسي مركاسا إلهي كو يري يا موسى وحاتر هذا لا إله إلا الله ده
markaasuu yidhi yaa rabbi addoommahaaga wan wanaagsan kelmaddan way yidhaahdaane tuga aniga ii gaaraysi oon kugu baryo markaasaa ilaahay yidhi yaa muusa toddobada ciriga toddobada dhul haddii la qaado miisaanka kafad la saaro kelmaddaana kafadda kale la saaro kelmaddaaba ka culus baa ilaahay ku yidhi xadiis saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa maalinka qiyaamaha nin ummadayda ka mida ayaa ilaahay banka qiyaamo kala soo dhex bixi doonaa waa laga soo dhex soocan doonaa markaasaa la hordhigi doonaa 99 diiwaan oo midkii la fura buu nebigu yidhi au leegyahay ilka aragtay oo dunuub iyo macaasi ay ku wada qoran tahay markaasuu addoonku yaabaya markaasaa ilaahay ku odhan doonaa malaa'igtaydii camalka soo qoraysa may kugu xadgudubtay markaasuu leeyahay may igumay xadgudbina waxa meesha ku qoran oo dhan anigaa geystay afalaka cudrun haddana wax cudurdaara ma sheeganaysa markaasuu leeyahay maya balaa ina laka cindanaa xasanatan laa dulma calayka alyowma uxdur wasnaka agtayada hal xasano ayaad soo dhigatay oo kuu taalle halkan meeshan cidna laguma dulmiyo waa maxkamad weeyaan ilaaha caadilka ayaa ka taliya wanadacu lmawaasiina alqisطa liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsun shayئa wain kaana mihqaala xabati min khardal aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin mihqaala dara in la eg oo khayra ama oo shar a ninka maalinta banka qiyaame isagoo wata tega laga dulmin maayo baa ilahay lagu xadgudbi maaye waxa uu la tegay baa laga abaalmarin doonaa waayo ilaah caadila maalintaa ka talinaya maxkamadaas mid laaluush qaadanaya mid laaluush la siinaya mid shafaacad maaragtaana ilaahay noo ergey markaa la odhanaya meeshu ma taagne waxay taagan tahay waa maxkamad ilaaha caadilka ayaa kala saaraya khalqigiisa nin walba camalkiisa marka hore lagu dhaqaajinaya deedna ilaahay tabaaraka wa tacaala shafeecadda malaa'igta iyo shafeecadda ambiyada iyo shafeecadda culammada kadib ayaa la bilaabi doonaa markaasaa ilaahay odhan doona agtayada hal xasano ayaad soo dhigato kuu taalle oradoo halka camalka lagu miisaama teg baa lagu odhan doonaa waxaa la soo saaray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam bitaaqad warqad yar oo ay ku qoran tahay shahaadati an laa ilaaha ila allah shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada cabduhu warasuuluh dadna markaasaa la qaadi markaasuu leeyahay maxay intay kaga dhacaysaa kelmaddan warqadan yari 99 register oo midkii la furaba uu leeyahay ilka aragtay maxay ka gaadhaysaa markaasaa la odhan doona uxdur wasnaka halka camalka lagu miisaama adigu iska teg markaasuu la keeni doonaa 99 register xaggan ayaa la saari doonaa kelmaddii towxiidka qalbigiisa ku jirtuu la yimidayna kafadda kalaa loo saari buu nebigu yidhi falaa yadkhulu maca ismi illaahi shay ilaahay magaciisa wax ka cuslaanaya ma jirta buu rasuulku yidhi kalimatu tayiba dad muslimiina oo shahaadanaya oo weliba diintii danaynaya oo masaajidii camiraya oo diintii baranaya oo diintii dhegaysanaya oo diintii ka hadlaaya ayaa ilaahay naga dhigay kam nicmada qadarkeyga maba garan karnaba maanta inagu dadka ahla dunyuhu adduunyadooda qadarkeyga way gartaan magaaladan aad ku nooshaan lacag suuqa lama maro waa sugnahay dahabkana warkiisaba iska daaba sida dahabka iyo lacagta qiimaheega loo gartay ee loo ilaalinayo ayaa loo baahan yahay diinta islaamka in qiimaheega qadarkeyga intoo la garto in loo ilaaliyo ma qadaru llaha xaqa qadrihi ilaahay cadamadiisii macrifadiisii cibaadadiisii uu xaqay nooga lahaa umaanu caabudin umaanu garan markaasaa ilaahay ludfigiisa iyo karamkiisa iyo dulqaadkiisa ilaahay nagula tacaamulaya waa ilaa acmaal aan mutaysanay inaan arlada dusheeda aan ku joogno ma hayna maanta laakiin raxmaddiisaan ku joognaa dulqaadkiisaan ku joognaa ludfigiisa ayaan ku joognaa asturkiisa ayaan ku joognaa yaa man adhara aljamiil wasatara calaya alqabiix waa munaajaadkii nabigeena moxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii markuu la munaajoonay uu ku ducaysan jiray yaa man adhara aljamiil wasatara alqabiix ilaaha quruxdaydii sifaadka igu wanaagsanaa intii wanaagsanayd ii muujiyey ee intii ceebtayda igu ogaana ii qariyayow allahaasaa mahadla buu nabigeenu ku ducaysanaya habeenka markuu ilaahay la munaajoonayo
nicmada inta aan haysanaa la rabaa inaan eegno, inta naga maqan ha eegin, inta ka maqan ha eegin. dadka maanta muslimiintu intooda badan waxay eegaan nicmada inta ka maqan bay eegaan. يؤتى يوم القيامة يؤتى يوم القيامة بأنعم أهل الدنيا من أهل النار فيسبق سبقة في النار ثم يقال هل رأيت خيرا قط هل مر بك نعيم قط. dadkii adduunyada soo maray min maalinkii adduunyada la abuuray ilaa saacada qiyaamadu ay dhacayso kii ugu nicmo badnaa ee ugu barwaaqo badnaa ayaa banka qiyaamo la keeni buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. laakiin isagoo ahlu naar ayaa la keeni doonaa oo naar loo sii wado. hal mar keliya intoo la soo qaado ayaa naarta la gelin doonaa. naarta la gelin waa laga soo celin doonaa. markaasaa la weydiin doonaa oo la oran doonaa weligaa adduunyada intaad ku nooleed barwaaqo iyo nicmadima ku soo martay intuu ilaahay ku dhaarta buu leeyahay weligay nicmad iyo barwaaqo haba yaraatay aanu maba arag buu leeyahay. waa keena dadkii adduunyada soo maray waa kii ugu nicmo badnaa ee ugu barwaaqo badnaa. hal mar oo jahannamo la geliyo laga soo celiyey ayuu nicmadii oo dhan ku halmaamay mar keliya. nicmada adduunyadan dul taalla ee dadku maanta nicmad ay moodayaan ee markii nicmo la hadal qaadaba kombyuutarkeenna ay ka soo baxayso adduunyadu. maanta nicmad markaan hadal qaadno waxa maskaxdeenna markaaba kusoo degdegaysa aqal weyn iyo gaadhi weyn iyo lacag weyn iyo darajad weyn iyo reer weyn iyo islaam weyn baa qalbigeena kusoo degdegaysa. nicma salaada jamacad ku tukatay baa nicmada. hadalka ilaahay le noo sakhiray ku hadlayna baa nicmada. maqalkaagii aad u sakhirtay ilaahay diintiisa inaad maqasho baa nicmada. sujuudaad sujuudaysid baa nicmada. carabkaad ilaahay kaga shukrinaysid baa nicmada. gacantaadaas aad isticmaalaysid baa nicmada. nabiyullaahi ciisa calayhi salaam ayaa arkay nin labadaa gacmood halkaa ku go-an, labada lugoodna halkaa ku go-an, indhalo oo weliba aan waxbana arkaynin, barasloo jirhkiisu cad yahay oo leh ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday ilaaha iga ilaaliyey baan ku mahadiyaa buu ku ducaysanayaa. markaasuu nebi ciise calayhi salaam ku yidhi balaayada adiga kaa maqaneed ka alla baryaysaa maxay tahay? adigan gacmihiina waad laadahay, lugihii waad laadahay, araggii waad laadahay, midabkaagii waa doorsoonyaho waa baras baad leedahay. waa maxay nicmada adiga dhibaatada dadka kale ku dhacday ee balaayada ummadda kale lagu riday ee adiga ilaahay kaa ilaaliyey waa balaayadee buu aad sheegaysid? wuxuu yidhi aniga ilaahay jalla wacala wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran. qalbi waxa ilaahay igu deeqay mar walba ilaahay aan ku xasuusto ku haya cadamadiisa iyo maxabadiisa iyo jacayladiisa, iyo carab waxa ilaahay i siiyey mar walba aan ku haya dikrigiisa iyo taacadiisa. miyaynan balaayo ahayn buu yidhi ilaahayna laga magan galo dadka ilaahay quluubtii intuu siiyey qalbigoogiina ilaahay ku garan la, carabkiina ilaahay uu siiyey carabkoogiina ilaahay ku xusi la. inagu maanta nicmad markaan maqalo waxa maskaxdeena markaaba kusoo degdegaysa adduunyada dhalaalkeega. dadkii adduunyada soo maray kii ugu nicmad badnaa ee ugu barwaaqo badnaa, laakiin maxay ugu taallaa ayaan daro wuxuu ka baxay adduunyada isagoon ilaahay rasuulkiisa garanayn. laa yagurannaka taqallubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wa bi'sa almihaad. ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay weligoodba gaaladan arladan ay kolba dhinac u gagadoomayaan ee kolba waxay technology ay soo saarayaan ha ku degin baa nebiga lagu yidhi ha ku degmin. waxaan doonaynaa baa ilaahay yidhi waxaan darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun baa ilaahay yidhi. ha cunaano ha ciyaaraan ha iska tuntaana iska dhaaf baa nebiga lagu yidhi gadaal dambayse ogaan doonaana baa ilaahay yidhi. mataacun qaliil in yar weeyaan raaxada adduunyadu hadday haystaanna in yar bay haystaan. uma ma'waahum jahannam halkay ku hooyanayaani waa jahannam baa ilaahay yidhi walciyaadu billaah. kii adduunyada ugu barwaaqo badan buu ahaa ugu nicmo badan, laakiin adduunyada waxa uu ka baxay isagoon ilaahay rasuulkiisa aanan garanayn, isagoon allihii abuuray xidhiidh la yeelan, daarta loogu talagalay loo noqonayana aanan u sahay qaadan. nebigii la soo diray calayhi salaatu wasalaam ee bashariyadda caalamkao dhan la yidhi way indhalaayihiin waxba ma arkayaan,
adiga indha qabay bini aadanka soo badbaadi la yidhina noloshiisii iyo dhaqankiisii buu u arkay dib u socodnimo afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahada aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim baa ilaahay yidhi ilaahay rasuulkiisa ninka raaca waa ninka caadiga labada lugooda caadiga ku socda weeyaan ilaahay rasuulkiisa ninka yidhi ma raacayo diintay la yimaadeen iyo shareecadoodana qaadan maayo amarka ilaahay qaadan maayo nebi maxamed dariiqadiisii mari maayo dhaqankii nebi maxamedna dhaqan ka dhigan maayo ninka yidhi waa nin yidhi madaxaan ku soconayaa madax ku socda weligii meel ma gaadho adduunyada dadka soo maray buu ahaa kii ugu nicmo badan ee ugu barwaaqo badnaa hal mar keliyo naarta la geliyey buu nicmadda adduunyado dhan ku halmaamay wayutaa biashaddi nnaasi buusan fi dunya min ahli ljanna ويؤتى بأشد الناس بوسا في الدنيا من أهل الجنة فيصبغ صبغة في الجنة فيقال لك هل مر بك شدة قط هل مر بك بؤس قط فيقول لا والله يا ربي أو كما قال عليه الصلاة والسلام حديث معني سوها ذاتك الدنيا الصومري كي أقول لبعض بدنا أقول مشاكل كبدنا kaasaa banka qiyaama la keeni buu nebigu yihi isagoo laakiin jannada loo sii wada ahlu janna hal mar keliya jannada la tusin ama la gelin yusbaq waa la gelin mar keliya waa laga soo qaban markaasaa la odhan doona weligaa ya allaha intaad adduunyada ku noolayd wax dhibaato ah wax mashaakil ah wax masiibo ah ma la kulantay intuu ilaahay ku dhaarta buu odhanayaa may weligay dhibaato ma baarag buu leeyahay waana kee waa dadkii adduunyada soo maray kii ugu dhibaatada badnaa kay xaggiisa faaqada iyo dhibta iyo mashaakilku iyo faqrigu uu ku badnaa weeyaan ee dadka ugu nolol liitay xagga nolosha maadiga marka laga hadlo daahirka sidaasuu ka ahaa laakiin gudaha uu ka raaxaysanayay daahirka لنولشو midna waa mid daahirka ku tacalluqda maadada midna waa mid gudaha gaalada ilaahay markuu nabigu yidhi addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir markuu nabigu yidhi gaaladu janno kuma jiraan jannada uu nabigu sheegay waxa weeyaan shahawaadkoogii adduunyada inay ku gudanayaan weeyaan waxba ka xaaraan maaha iyaga waxay rabaan bay cunayaan waxay rabaan bay cabbayaan siday rabaan bay u soconayaan waxay rabaan bay daawanayaan meeshay rabaan bay marayaan waxay rabaan bay fuulayaan waxay rabaan bay ku hadlayaan waayo iyaka maaragtaan xalaal iyo xaaraantu qofka muslimka loo soo dejiyey shareecadaas qofku markuu ashahaato ee uu islaamnimada soo galo ayay xalaashii xaaraantu qabanaysaa marba hadduu gaal yahay uu ilaahay garanayn uu rasuulkiisii garanayn uu shareecadda iyo diinta aaminsanayn shahawadiisii adduunyadan uu ku gudanaya isagu markaa jannadiisii waa halkan maalintuu dhintana jannadiisii buu ka baxay oo jahannama loo qaadaya isaga marka daahirkuu ka raaxaysanayaa daahirka aqal wanaagsan gaadhi wanaagsan guri gabadh qurux badan dhar qurux badan waddan qurux badan nolol daahirka ka qurux badan laakiin gudaha way ka ooyayaan amaa muslimka miyaa muslimku daahirka haddii xataa uu noloshiisu ka toosnayn uu dalkiisu burbursan yahay oo abaaruhu ku badan yihiin oo colaadu ku badan tahay oo faqrigu ku badan yahay oo bugtaantu ku badan tahay oo rafaadku ku badan yahayna qofoo muslimku guduhu ka raaxaysanaya tal qisaan inii sheegay niman caddaana oo dalxiistayaal ah xeeb bay marayeen meel xeeb ah xeebtii waxay ugu tageen nin muslim oo dhallinyaro ah oo xeebta iska jiifa badda dhinaceega iska jiifa way kiciyeen waxay ku yidhahdeen meeshan maxaa ku dhigay wuxuu yidhi waxaan ahay kalluumaysto baddaan ka kalluumaysanaya oo khaydkiibaa badda iigu jiro halkana waan ku xidha lugtayda marka kalluunku marka uu galo khaydkaasi deedna waan lugtaydaa dhaqaaqi waan kici waan soo saaran waan iska karsadaa dhowr xabadoodna waan qaataa reerkaygaan u geeyaa buu ka yidhi
way ka naxeen markaas lacag bay iska soo ururiyeen lacagtii bay u dhiibeen lacag aad u fara badan wuxuu yidhi maxaan ka dhigaa waa qiso mathal yani waxay ku yidhahdeen lacagtan waxaad ku iibsataa shabag fahmaysaan baan u malayn shabagaabaad badweynta ku tuuran halkaad 2 iyo 3 maalintii aad qabanayseen 20 baad qaban markaasuu yidhi kadibna waxay yidhahdeen in muddo sidaa u shaqee lacagta yar ururso doon yar baad marka dambe iibsan doontaa engine yar baad motor yar bay leedahay badweyntaad ku dhaadhici doontaa halka maalintii 20 aad soo qabanaysay 100 kalluun baad soo qaban ilaa 200 xabadood markaasuu ku yidhi kadibna markaasay yidhahdeen in muddo sidaa u shaqee magaalada halkan suuqa khudaarta iyo hilibka lagu iibiyaad meel ka furanaysaa halkaasaad markaa ku iibinaysaa dadkoo dhan baa ku baranaya nin caamad wadanka ka noqonaysaa kalluunka lagu yaqaano hebel kalluun laba lagu odhan markaas hebelkii kalluunka iibin jiray markaasuu kadibna dhowr sano sidaa u shaqee haye lacagta ururi baanka dhig kadibna laashkan dheereeya ee badweynta u dhaadhaca ayaad iibsanaysaa fadeed annagu xageega fadeed baan idhahnaa Jabuuti fadeed kaabaad iibsanaysaa baddaad ku dhaadhacaysaa dadna waxaad soo qabanaysaa dhowr 1,000 xabadood baad soo qabanaysaa maalintii iyo waliba khayraad badan oo badda ku jira markaasuu yidhi kadibna gobolada wadanka oo dhan baad ka furanaysaa markaa branch meelo maaragtaan aad ku iibisad kalluunka wadanka dhanba kalluunka adiga siinaya markaasuu yidhi kadibna muddo sidaa u shaqee haddana 5 sano 6 sano lacagta ururi waxaad iibsanaysaa marka dambe warshadii saaradiinka samaynaysay markaasuu yidhi kadibna warshadaasi markaa way shaqaynaysaa adduunkaad u kala daraysaa markaasuu yidhi kadibna qasri weyn oo vilaayaad dhisanoo si fiican baad u seexan bay ka yidhahdeen wuxuu yidhi hadda markaad ii timaadeen baad hurdayga kicisayna buu yidhi wuxuu yidhi ma hurdo un baan intaa u maraa buu yidhi soonigii hurday maa imikadan waxaan ka wadaa macna isku aragti ma nihin noloshan daahirka maaha nolosha muslimku ibnu taymiya raximahullah ayaa yidhi inna lilaahi jannatan fi dunya adduunyadan dusheeda ilaahay jannuu ku leeyahay ninka jannada adduunyada aanan gelina jannada aakhira ma gala buu yidhi jannada adduunyadu waa maxay waa xayaat aliimaani walacmaal inuu qofku noqdo qof qalbigiisa ilaahay mar walba ku haya xuska ilaahay oo qadarka aaminsan raaxadu maaha nolosha daahirka ku hagaagta tan maanta adduunyada dadku masiibo u yaqaanana masiibo maaha adduunyada masaa'ib way jirtaa laakiin masaa'ibta aakhirada masiibada adduunyada jirta masiibada ugu weyn waa dhimashada bal wax ka weyn sheeg masiibo way jirtaa adduunyada masaa'ibtu way badan tahay abaartu waa masiibo bugtaantu waa masiibo ilmahaagii oo kaa dhintay waa masiibo islaanta oo kaa xanuunsata waa masiibo ganacsiga iyo tijaaradii oo kaa baabada waa masiibo hatta ardayga jaamacadaha dhiganaya hadduu imtixaanka waayo masiibo u arkaa laakiin masaa'ibta adduunyada inagu helaysa masiibada ugu weyn waxa weeyaan waa geeri weeyaan waa adduunka markay noqoto laakiin aakhire markii la joogo masaa'ibta aakhirada jirta masiibada ugu yar waxay noqon doontaa dhimashada ahla naarka walciyaadu billaah markay naarta ay galaan qur-aanka ilaahay noogu sheegay wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun 40 sannadood ayay ahla naarku naarta ka dhex dhawaaqayaan ay leeyihiin yaa maalik waa malaga furaha naaraha haya bay ku leeyihiin rabbigaa waxaad noo weydiisaa inuu nafta naga jaro bas haska dhimanaba maxay dhimasho u tamaninayaan bal ii sheeg dhibaatada ku haysata ee kale ayaa ka weyn dhimashada marka adduunyada markii la joogo masaa'ibtan adduunyada maan dadku ay masiibo moodayaan ta ugu weyn waa dhimashada weeyaan aakhire markii la tagana masaa'ibta aakhire masiibada ugu yar waxay noqon doontaa waa dhimashada weeyaan saa darteed adduunyadu way nagu weynaan agteenna waxaa la rabaa inay nala weynaato diinta islaamka muslim
aakhiradu waa inay nagu weynaato waa la dhimanayaa dhimashada waxa ka dambeeya ha kula weynaadaan qabri baa ku sugaya qiyaama ku sugaya janniyo naar baa dambaysa ilaahay baa lagu hor joojin doonaa noloshaadii adduunyada 100kii sane lagu siiyey 60kii sane adduunyada lagugu deeqay 50kii sane adduunyada lagu siiyey waxaad ku soo qabatay baa lagu weydiin doonaa daqiiqad baa lagu weydiin doonaa Ataa as-Sulaymi rahimahullah ayaa nin taabici abu haayo aad u murug badan salafu saalix waxa lagu yiri ya sheekh murugtaadani aad bay u murug waad murug badan tahay dadka maxaad dheer tahay baa lagu yiri waa nin kale yiri 30 sano isagoo qoslayna lama arag 30 sanana samada ma eegin baa la yiri dhulka muusada weega u soconayay ninka meel u cadahay meel ka madow dadkaasi aakhirada ku weyneediyaka markaasuu ku yiri al-mawt fi 'unuqi والقيامة موقفي والموت في عنقي والقبر بيتي والقيامة موقفي وعلى الصراط طريقي ولا أدري وربي لا أدري ما يصنع بي وربي لا أدري ما يصنع بي وحيدي محان نمرغونين محان لمرغونين بويدي غيري با قورتا يسودان قبرغنا وأقل كيغي قيامهنا واللي جوجين دونا أفرتن كن أو سنة ابن عباس وفي يوم كان مقداره 50,000 سنة أفرتن كن أو سنة ابن عباس أيا اللي جوجي دونا بنك قيامة طبعا كن أو سنة الحساب تكون دماني دونت بل ساعة هلك جوكسو مالين ما جوجي كرنمل أفرتن كن أو سنة أيا سيدا الله تاقنا ابن عباس ومفسر كالقرآن وح كهوري وح عدادك وح كليلك كاهرين يا مجرو meel la fadhiisanayaa ma leh meel biyo laga cabayaa ma leh geel la harsanayaa ma leh yawma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yawmaydin sha'nun yughnihi waliba waa maalin baa ilaahay waa maalin habeen lama sheegin yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadaah yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh يوم ينظر المرء ما قدمت يداه يوم يعض الظالم على يديه يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية ذلك يوم التغابن قرآن قال له شيء ويوم ومالين كليا حبين ملا مالين تاس ومالين تاس هاي سوق يسبودي جد كسرنا وطريق عن ظلم رايي ربي جاي مركل اللي هرجوجين وحكى له كل ما قال نبودي لا هبين بي سيحدان ولا مالين بي سيحدان ذاتك آخرادو أي قلبي قوغا كل بعدي أياكو قصلي لما أركن أياكو أدويد السنة لما أركن عمر بن الخطاب رضي الله عنه والصحابة وهرير السعودان أيا ميل مزبلة ماشن قشن قب كالليلة وسخذ اللغو السبو أيو عمر اسكورتاقي markaa bay saxaabadii iyo raggii la socday ajilada ahaa way dhibsadeen ilaa cimaamadahoogii ay sidaa yidhaahdaan markaasuu cumar ku yidhi haadihi dunyaakum allatii taxrisuuna calayha adduunyada aad maalin iyo habeen aad u dadaalaysaan halkay ku dambaysaan na tusinaya eega buu ku yidhi waa taas adduunyadu qiimo ma leh ninka adduunyada qiimeeyaana qiimo ma leh ninka adduunyada qiimeeyaana qiimo ma leh waxaa qiimo leh waa diin ninka diinta qiimeeyaa qiimo leh hagtiisa ina akramakum cinda allahi atqaakum iimaanka ilaahay nagu qiimeyn hadba intaa diinta islaamka aad qiimaysa adna ilaahay ku qiimeyn halka diinta islaamka aad digtaa ilaahay adigana ku dhigi maanta muslimiintu halkay joogaan ilaahay ma dhiginayo kaas dhigay yaayna dhigay halkaan joogna maanta camalkeena na dhigay adaa is dhigay lima iyo kama baan ku jirnaa maanta dhexdeed lima iyo kama dowlatul cabbaasiya ninkii mutawakkil la oran jiray ayaa dad muslimiin ka qaatay dhulkoogii iyo beerahoogii markaa bay dadkii muslimiintu intaysa soo raaceen gabadh walaashii oo la dhalato nafiisa la oran jiray bay ku yidhaahdeen walaalka aduu ku jecel yahay aduu ku maqlaaye beeraha yagii tijaaradeedii xoolaha yagii buu naga qaatee nagala hadal bay ku yidhaahdeen
markaasay ku tiri saafcalu insha allah waan yeeli doonaa sidaas waan la hadli doonaa bay ku tiri halkii iyagoo la taagan buu boqorku dariiqa soo maray baa la yidhi markaasay ku yidhahdeen waa kan markaasaa boqorkii lagu yidhi xaraskiisii baa ku yidhi walaashaabaa meesha taagan walaashaabaa intan taagan oo halkan joogta markaasuu ku soo lexdo walaashiibuu u yimiday markaasay dadkuna ku soo urureen hal erey bay ku tidhi waxay ku tidhi lima markaasuu ku yidhi kamaa markaasay kala dhaqaaqeen markay ka dhaqaaqeen dadkii marka horeba ninkan kaga cabanayey ayaa waxay ku yidhahdeen gabadhii waanakii kuu sheegnay kugu soo ashkatoogne isagana waa ka ilaahay meesha soo mariye miyaad nagala hadashay bay ku yidhaahdeen markaasay ku tidhi waanigii la hadlay ma isaguna waa kii ii jawaabay markaasay ku yidhahdeen lima iyo kamaa unbaad istidhaadeene maxaan ka garanay bal noo macnay bay ku yidhaahdeen markaasaan ku idhi lima tadlimuuna annaasa maxaad dadka u dulminaysaan ood waxoogii xoolahooga u qaadanaysaan baan ku idhi markaasuu iigu jawaabay kamaa takuunuu yuwalla calaykum waxaad ku tidhaahdaa sidaad ininku aad tihiin ayay madaxdiinuna noqonayaa ka dhabuu yidhi waxaan walaalkii hadalkiisa ka fahmay bay ku tidhi ininku ilaahay u toobadkeena haddaad hagaagtaanna madaxdiinna hagaagi haddaad bacnaataanna madaxdiinna bacnaan hadduu camalku hagaago xaaladda adduunyadoo dhan baa hagaagi hadduu camalku naga xumaadana xaaladda adduunyadoo dhan baa xumaan acmaal baa ilaahay doonayaa camal halka maanta muslimiintu ay joogaan camalkoogaa dhigay haddaan soo noqonana ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmadiisa waa waasic watuubuu ila allahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuun baa ilaahay yidhi soo noqda baa ilaahayna leeyahay dhammaantiin saaad adduunkan iyo aakhiro aad u liibaantaan haddaan liibaan doonayno waa maxay waa inaan ilaahayna u soo noqono haddaan cidhiidhiga rabno inaan ka baxno oon faqriga ka baxno oon dulliga ka baxno oo qaxootinimada ka baxno oo gaalada muslimiintu ay gacmaha hoos haystaan haddaan rabaan inay ka baxaan waa in ilaahay loo soo noqdo oo ilaahay u soo noqda waa maxay macnaheedu kitaabka ilaahay u soo noqda sunnada nebigiina u soo noqda calayhi salaatu wasalaam diintiinni u soo noqda see diinta loogu noqon karaa diinta sida loogu noqon karo waa maxay inay noloshiina diini ay timaado dadaal baa ilaahay ku xidhay diinta ilaahay u soo dadaala weeyaan adduunyadan maanta aan ka daba dhacayno yaa bixiya balii sheega yaa bixiya ilaahay baa bixiya qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إلهي ما بحية عد كلمة بحس كو فقير كدق وفقير كو غني كدق وغني كو عزي وعزيز كو دلين عد عزي كرتا ملا كو إلهي نعمد وقرتنا عد نعمد كو عين كرتو كقادان كرتا مجرتو كي إلهي جل وعلا هدينا عد ما باضيين كرتو كي إلهي باضيين عد ما هدين كرتو كي إلهي تبارك وتعالى وكرو قادو عد هوسو ما دقي كريسو كي إلهي هوسو دقن عد كرو قادي كريميسو يحي إلهي بحيو عد ما منعين كرتو وحي إلهي منعين عد ما بحين كرتو عبادة بن الصامت رضي الله عنه أيا مركو داوين هذي إنا جيسيبا كويدا آبا دردارا كما الضنبيس يسيبو يري وهذه قوين هذي وحنوسان تحي markaasuu yihi waa hagaagay soo fadhiisiya waa xanuunsan yahay waa dariix uu jiifaa laakiin qowlkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jiifay inuu sheegu diidan yahay ixtiraam uu hadalka ilaahay ixtiraamayo uu hadalka nebiga xurmaynaayo ayuu yihi soo tiiriya waa la soo tiiriyey markaasuu ku yihi dhegayso inankaygiiyow innaka lan tajid إنك لن تجد طعم حقيقة الإيمان حتى تعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك هذا المعني صحابه كيري بينك يجي يدقيسو إسلام ماذا حلاوة دير إيمانك معانكيس لا إله إلا الله معانك مادة من حقيقة ذو قلبك ميقل إلى أدقرتا وحكو دعي السنكو مدافين waxaa ku dhaafayna sana kuguma dhaceen arkaan aliimaan rukunka ugu dambeeya buu u sheegay
وهلك ما أنت دين مسلمين تهكذا وعنتها إلا من رحم ربي مويانه إيمان بالقدر إيمان بالقدر أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى وبالقدر خيره وشره من الله تعالى وها الدنيا كدع يا شر يا خير ووحي لهي قدري ويا موضوع عاشو كالحظ حقيقة الإيمان إيمانك معانكيسا لا إله إلا الله حقيقة يدو قلبك ما يسنقل إلى أدقرتا وحي كدافي سنكو مدعين وحا كودعين سنكو كوما سيغين هذا الكان أنو اسكمله بوكيدي نبينا محمد عليه الصلاة والسلام أيان كما غليساق أولا خلقك إلهي مركو أبورك أبوري شيء أبور إلهي وأبوري قلم بوها مرقاسا إلهي كوري قلم كي قر مرقاسو قلم كوري يا ربي محان قرأ اكتب مقادير كل شيء حتى تقوم الساعة هذا المعني سوها وحان قرتابا لغيري إلى ساعة قيامته أي دعيسو وحا أدوية كدعي ودن قربا لغيري عقيدة داس اعتقاد كنوع عاصبو يري صحابي قاس وحان نبري نبي محمد عليه الصلاة والسلام أظن أن اعتقاد قبل حداد دمتد وحاد وقاتا نار بات كود عدي وقوبو كيدي إيمان بالقدر وحاد كود عايا وحاد هيستو وحا كامغن وحا أدوية يسبدل كدعايا يا كينا الله باكين عيدك لما كنتو وحا إلهي لها عيدك لها ونسبين maalintii habeenka ilaahay baa keena nidaamka caalamkana gacanta ilaahay maana gacan kale kuma jiro marka iimaanka iyo diinta barashadeeda waa loo dadaalaa ama adduunyada waa inta ilaahay noo qadaray weeyaan si fiican hadalka u dhageysta diinta dadaal baa ilaahay ku xidhay adduunyada miya waa inta ilaahay ku qadaray weeyaan hal مثال عجيب ani sheege oday maalqabeen hadduu dhinto dhaxalka ayaa qaata ilmihiisa ilmahaasi xoolahan wax tacaba isaga kama gelin laakiin ilaahay baa u qadaray ilaahay baa u qadaray waa adduunyadii laakiin nin caalima oo muxaditha oo rabbaaniya oo ilaahay ku xidhan oo weliba karaamo leh oo ducadiisa la aqbalo oo wali ilaahaya hadduu geeriyoodu dhinto inankii uu dhalay cilmigii xadiidkii qur'aankii karaamadii taqwadii qabuuliyaddii uu lahaa ma ku wareegi kartaa xagayga kama dhacdo ma dhulkeenna ka dhacdo war ma ka dhacdaa dhulkeenna ma jirto waayo waa diin ta hore waa adduunyo tan waa diin diin waxaa ilaahay shardi uga dhigay in loo dadaalo bas haddaad caalim rabto inaad noqoto waa inaad cilmiga barataa haddaad muumin noqoto iimaanka waa la bartaa haddaad dooni mutadayin inaad noqoto diinta waa la bartaa islaamnimada waa deeq ilaahay ku siiyey laakiin muslim dhaba inaad noqoto adi dadaalkaaga ku xidhan tahay islaamnimadu waa shareecadda muslimkuna waa shaksiga islaamnimada ayaa inoogu deeqa imika yaa inagu deeqay ilaahay baa inagu deeqay soo ma laakiin muslim quman inaad noqotaa maxay ku xidhan tahay dadaal bay ku xidhan tahay yarxamuka allah dadaal bay ku xidhan tahay saa darteed bay culimmadu leeyihiin adduunyada waa deeq ilaahay bixiyo dadaalna waa lagu helaa dadaal la-aanna waa lagu helaa bal ducana waa lagu helaa oo nebi sulaymaan mulkiga adduunyada ma dadaal buu ku helay mise ducuu ku helay bal ii sheega رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب محاكو حقا فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب مركب إلى حيوان أقبل لي دعاء ديسي ملكي قادوك ودما قعنتك قليني ما هل عقوح إلهي ويديستي ما هالدبلوم يتعلين يرماها وملك ولبا إساقد بدي عدا بنا عنو قلمين ayaa ilaahay yiri ilaahow isii dambigayga ilaahow dhaaf mulkiga caankaasan ilaahow isii ilaahay wuxuu yiri markiiba wuxuu yiri waan ka aqbalo ducadii waan siinay mulki intee leeg baa la siiyay markaa
هذا الشمبرها الله بري قرآن جد هذا الكيجيب ومغلي دبيلها الله سخري جنك يا شياطين تي عفاريدة أيا قعنتي سيلهاي سوقلي وأمر كي سي بدها انت كو قلان جواهر تهدما كي وصو صاريين أقلد ودسيين ودوين كي سمينيين وحلي وحو أبهضور النبي سليمان جنك يا شياطين تو أدرايي وحلي وحا شمبري هوضا الدولو دنا كوركي سي سدا أسعون جرين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها وقال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين وأكد عيسى دعاداس ملكي عالم كودن إلهي انتو السوق هذي أي إلهي النبي سليمان قعنتك قليي بلا شروط واحد شروط لكم حدين مرقاسا إلهي هذا عطاؤنا تنوى الضيق ضيدي فمن أو أمسك بغير حساب هذا دونت قال ليسو وعدا دونت كو قال ليسو أو سي هذا دونت حيسب اللي وأحمد لقاه ويدين ما يتن لقوا بحساب ما يبطن وأدويو لكن قصة النبي إبراهيم عليه السلام دقيسو والنبي إبراهيم وخليلك إلهي جل وعلا ولب دعوة امتحان بوصو مري مركو ويديست إلهي جل وعلا إن لو زياديو إيمان كيسا إن معرفة ربك أي أكرر مركو ويديستي وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي محاكو حكته قال فخذ 4 من الطير شروط يالهردق يسقى أفر شمبرو الله كالي بالقويد هدا دونيس إيمان كنا كو زيادين معرفة ربك إني كو كرد هدا دونيس أفر شمبرو تسوقبو مستعدون ديار موتين دي يا هل قانون السعوديات فهمتين سوما فخذ 4 من الطير أفر شبرا سوق بالغيري علم اليقين ولا يهي لكن حر عين اليقين وأركو علم اليقين ولا يهي أولم تؤمن بالغيري ما درمين واحد انتي سانو صونو لينو ميان الرميسنين إن الصو صاري كرنو إن أبوري كرنو مركلة إن نولين كرنو قال بلا ماي والرميسان هاي بودي تارب بيجيو ولكن ليطمئن قلبي وحربا إن قلبي جي إيمانك يا معرفة ذاته أي سيب يدكتو من درجة علم اليقين إلى درجة عين اليقين إلى أركان ربابا شيء الله سمينا إلى أركان ربا وهذا غافر شمبر الله كالي بالغو يدي وشرط قاس وده الدأوين ولي بأفر شمبرود ولي بأنسكون نوع هاي بعلماء يدادين أو كلا نوع ومد والبا ودن قونية ميل قونية لغا سوق قبنايو وده الدأوين سوق قبن شديدو ما يوفضو داهم سوق دبير تاهي سوق كو عدك تاهي محال لو شيء قصدا حكمنا قرآنك الله ينفهم سي قرآنك وين تدبر كو آخرنا موقتها وحال لنو شيء سليمان الدوية ودن إلهي ويديستينا بلا شروط بالغوسي واي الدوية قيمة ملئ لكن إبراهيم وح قيمة لونه ويديستي كدقنتها شروط ما كو حدني سقا دينتو قيمة إلى هاي شيء قيمة هلا وحال لغو قرتا markaad adigu aad waxa qiimaha agtaada la hadgashatid oday baa inankiisu ku yidhi aabba intaa oo sanaan masaariif ku siinaye bal maanta ku shilin aabba ii keen buu ku yidhi ku shilin dhididkaagaan rabaa inaan cune ku yaroo ciyaal magaalo weligii shaqo aan arkin aqalka hooyadii un ku koray
oo dhinaca baan u dhaafin markaasuu u tagay baa la yidhi hooyadii buu ku yidhi hooya 1,000 shilin siiyo maxaad ka dhigayo anaa u baahan hooyaysii way siisay odaygii aabihii buu u geeyey intuu nin lacagta soo shaqeeyay iska dhigay buu aabo waa tan lacagtii hoo oo ka qaado dab hortiisa ka baxayay buu 1,000 shilin ku tuuray odaygii markaasuu weliba inankiisiiba hoosta ka yareego saas u eegay markaasuu haddana 10 maalmood kadib buu ka yidhi bal beri tolana waan 1,000 shilin aabba waan kaa rabaa fariid baaba tahay adigu ye shaqadaaba taqaanaa 1,000 shilin ii keen hooyadii buu ku yari wareego hooyo lacag isiiyo maxaad ka dhigay amaan way siisay hooyo moogta hooyo macaan uu keeno uu ka qaado dabkii uu haddana ku tuuray kiina bul maalin muddo kadib uu haddana yidhi bal maantana aabbo fariid baaba noqotee uu tago hooyo 1,000 shilin isiiyo war lacagta bariyahan aad iga gurto horta halkeed geysaa way runta ma ku sheega ahaa aabba igu yidhi ii soo shaqee anu shaqa ma garanaye isagaan markaa u geeyaa 1,000 shilin oo muxuu ka dhigaa odaygu lacagta wallaahi dab hortiisa ka baxayo unbuu ku tuuraa isaguna markaasay ku tiri war lacag la gubo anigu ma hayee orad magaalada u gal odayga waa mithaal yani mathal xataa tafhamuu shaqo tagay dad markaa wuxuu arkay nimana qaldhisaya buu arkay u waraysto maalintii imsaad soo shaqaysaayo caynkaas oo 1,000 shilino uu la shaqo tago aduu wuxuu hawl soo qabanayba uu soo qabtay lacagtii hore lacagtan ma isku qiimaa markaa uu keenay odaygii aabbo hoo markaasuu uu yidhi weliba hadal buu raaciyo wuxuu yidhi aabbo lacagta dabka ka ilaali dee nabiga ku sallaya markaasuu yidhi oo maxaa ku jaban buu yidhi haddaan ku tuura kuwii horeba soonigii gubayey ma may aabba tani tii hore way ka duwan tahay tan hee tan waa dhidid baa ku baxay buu yidhi waxaan u soo qaatay mathalkaas shaygan marka uu maal iyo wakti iyo caqli iyo dadaal iyo ragnimo ay kaa gasho ayaa qiimihiisa la gartaa marka diinta dadaalkeega diinta oo dadka la baraa waa dadaal diineed diinta oo dadka loogu soo baraarujiyo loogu yeedhaa waa dadaal diineed adiga lafahaantaada oo salaada jamca aad ku ilaalisaa waa dadaal reerkaaga iyo ubadkaaga oo diinta ilaahay aad ku tarbiyadaysaa kasbi xalaalana aad uga soo shaqaysaa waa jihaad waa dadaal waktigaaga maalkaaga ardayga waktigiisa inuu diinta barta ku bixinaya waa jihaad man kharaja fi طalab اlcilmi fahuwa fi sabiili اllahi xataa yarjica maalkaaga waktigaaga ood wakti yar ka soo goysaa ood ilaahay dartii aad u baxdaa kolba tuulo kolba hayjad kolba miig kolba magaalo aad ilaahay dartii u baxdaa reerkaaga iyo ubadkaagana ay waxay kugu sii sugaan aad uga tagtaa waa dacwad waa jihaad reerkaaga dayac laguma leh lagumana odhan nin baa nebiga u yimid oo yidhi awrkayga maan dabraa mise ilaahay baan u tala saartaa waxau nebigu ku yidhi awrkaaga dabro ilaahayna tala saaro markaad baxayso haddaad 4 bilood baxayso haddaad 2 bilood baxayso haddaad bil baxayso haddaad sanad baxayso reerkaaga mas-uuliyad baa kaa saarana waxay biil ka dhiganayeen meel u saar inaad cidlo kaga dhaqaaqdaa caqliguna ma aqbalayo sharciguna ma aqbalayo haddaad aragteen ood maqasheen mid la yidhi reerkiisiibuu kaga dhaqaaqay bilaa biil kaasi waa tartiibtii dacwaddu garan maree dacwaddoo dhan maaha sidaasi ogaada tartiibtii dacwaddu ayuu yar garan maray dee qolo walba qaar yar mushadidiin noqdo oo iska leeyihiin soo maha oo yar nuura kaa uu nuuray markaa laakiin manhajku maaha manhajku ma qabo in reerka la dayaca ma qabo manhajku waa manhaju nubuwa wuxuu qabaa nebiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam
wuxuu yaa rasuulallah inaan baxaan rabaa jihaadka waa cahdigii nebiga dagaalna waa loo baxayey markaasuu yihi maxaad u baxaysaa ii sheeg wuxuu ihi jannaan doonayaa labadaadii waalid mid ma nool yihiin markaasuu yihi hooyaa ka nool buu yidhi ma iyadoo kaa raalliya baad ka timiday mise iyadoo safarkaaga aan ka raalli ahayn may safarkayga ka raalli maahayn buu yihi sow janno ma doonaysid haa alzim rijlayha uma aljanna buu rasuulku yidhi ku noqo iyadoo lugaheega qabso u duug u khidmee raalli geli halkaabaa jannada ka galaysa adigu yahay laakiin waxaan leenahay waktigeennaan qaybinaynaa tafaraq licibaadatii baan ku shaqaynaynaa tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan waasudda faqrak wailaa tafcal malaatu yadaka shugla walam asudda faqraka waktigaan qaybinaynaa waktigaas reerkii waktigaa shaqadii waktigaa tacliintii waktigaa dacwaddii waktigaa masaajidkii waktigaa qaraabadii waktigaa ubadkii waliba inaku haddaan dadka af soomaaliga ku hadla wakti baa ilaahayna siiyey laakiin waktigeenna maanta mujtamaceenna afkaa ku hadla intooda badan waktigeenna wuxuu ku daatay maalaayacni buu ku dhammaaday caamadaan leenahay war masaajidada soo gala culummada ku soo xidhma salaada tukada naftiina tarbiyadeeya kaale ilaahay dartii jamaacadda u raaco naftaada soo islaaxi taajirka faqiirka hanig oday iyo inan dhammaan ummadoo dhan diinta inaan ka shaqeyno ilaahay baa noo doortay yaa inoo doortay huwa jtabaakum baa ilaahay yidhi huwa jtabaakum ilaahay baa ina doortay muxuu ilaahay noo doortay marka inaad diinta ka shaqaysaa laguu doortay ma aha inaad caabid noqoto keliya laa cibaadadu aday gaar kuu tahay salaadiyo soonka iyo zakadiyo xashku aday gaar kuu yihiin laakiin waxaa ummadda anfacaya waa maxay waa dacwadiyo tacliinta ummadda anfacaysa diintana sidaa aan soo sheegnay adduunyada waa ka ducana waa lagu helaa diinta laakiin dadaal baa lagu helaa inaku laakiin waan bedille maanta haddaan soomaali naho waxaan leenahay adduunyadu dadaal bay u baahan tahay waa ka adduunyada u soconno waana ka u dhoofayna waa kuwa dhallinyaradeenii badaha iyo saxraaga libiya ay u dhammaadeen iska daba wareeg wadannada gaalada beri annagoo joogna ayaan mid baan ku nidhi war ilaahay dartii noo raac 2 bilood oo na raac 40 cisho wuxuu yidhi niman yahow dhowr iyo 20 sanaan joogay buu Yurub Denmark man dhowr iyo 20 sano joogay shaqo la'aan bisaarad wadankana dhawaan soo galay buu yidhi haddaan shaqo raadinayaa niman yahow culumoy shaqo ilaahay weydiiyay shaqo yar oo fiican buu yidhi annakii buu taalac noo raacayba إلا وأمضهم قري لقص اللي بوقته مركزان هذا قبل كلام تجني نين وحان هاللي مركز يسقون يجري دل كان مريكا كوحان كنا ولا هاي تضبيه صد صنع بل طبعا برينا الرع والنفط هذا سوء إصلاحي وبالآخر هذا درين كيجي درين كي آخر إير قال إلهي الله سبحانه جوني مركز تضبيه صد صنع ودن كجوجا بودي haddaan maanta dhinta kafan ma haysta buu yidhi waxaa la ii sheegay buu yidhi inuu Australia ka qaraxday Australia aan u dhoofayaayo qolaa nooli ururinayse culumay ducada igu dar buu yidhi haye waa kugu darnay socodna waa ka soo noqonay annagoo Dubai habeen marayna airportka Dubai ayaan islaan waxaan aragnay hooyo iska warrama ma Soomaaliyeed baa tahay Soomaaliyeed baan ahay ma sha Allah hakeed ka timid hooyo inamadan wiilashan Australia ku dhasheeno wadanka noloshiisa ma fahmi weyno dalkoogiyo Soomaaliya ayaan ku celinayaa bay igu tiri marka ay soo duceeyaan kii dalka joogay xaq u socdaa wuxuu ku duceysay Ilaahu Yurub mari gali kii Yurub joogay Ilaahu marun Mareykan gali North America gali kii Mareykan joogay Australia ay gaarsii kii Australia joogayna noloshii waan garan weyno he Soomaaliya ku soconna firaaq baan haysanaa dad meel fadhin kara ma nihin inaku in baa yidhi dayax gacmeedkii u horreeyay la diray buu yidhi waa kaftan
laba nin baa loogu tegay buu dayaxa dul fadhida Soomaaliya Hindi hindigii baa lagu yidhi meesha maxaad ka qabanaysaa markaasuu yidhi ganacsi baan ka yar gelinayaa buu yidhi waa dhul cidlaa soomaaligii baa maxaad ka qabanaysaa transit baan hay buu nabiga ku salli xaggee markaa u soconaa bal sheega war meeshaan ku fiicannahay innaku waa diinta weeyaan insha allah dhahada diintu dadaal bay ku iman adduunyadana waa inta ilaahay noo qadaro dee diinta dadaalkeega insha allah inaan ka qayb qaadano soo kulligeen diyaar ma nihin allah inagu anfaco saad noo soo dhaweysaan allah inii soo dhaweeyo allah inagu anfaco sallallahu alayhi wa sallam